kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay halkani waa dooyadheer media. Waa maalinnima jumcaha taariikhdu waa 4/10/2023 kusoo dhawaada daawadayaal wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee dhex maraya Israa'iil iyo Falastiin. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa xalay iyo maanta dagaal la soconaya ka dhashay kuwaasi oo ka dhacay labada dhinac iyo warar dheeraad oo ku saabsan. Kusoo dhawaada warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dagaalada xooggan ee dhacay. Aan ku bilownay militariga Israa'iil ayaa xoojiyey weerarada ay ka wadaan kasa iyada oo dagaalamayaasha Falastiiniyiintana ay iyagana sii wadaan inay gantaallo ay ku garaacaan dhinaca Israa'iil xilli colaaddu ay gashay maalintii shanaad. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay xoogaga cirka iyo kuwa dhulka ay qayb ka ahaayeen weerarada dhacay maanta oo Jumco ah, balse waxa ay sheegeen inay ciidamadooda aysan gelin magaalada Qasa. Wariye ka tirsan BBC-da oo ku sugan Qasa ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay ka socdaan duqeymo aad u xoogan oo loo adeegsanayo noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil. Ilaa iyo hadda wararka ayaa waxa ay sheegayaan in 100 qof lagu dilay magaalada Qasa, 7 qofna dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa markii ay bilowdeen dagaaladani ay xaqiijiyeen in ay ku dhinteen. Inkasta oo dagaaladu ay aad u xoogan yihiin, marba marka ka dambeysana ay ka sii darayaan wararku, waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu qadhaadha maanta ay soconayaan oo dhex maraya ururka Xamaas iyo weliba ciidamada cirka iyo dhulka ee Israa'iil. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa la sheegay in maanta oo Jimco ah ay aad u sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalada Qasa, iyaga oo xasuuqay shacab Falastiiniyiin oo aad u tiro badan. Wariyaha Al Jazeera ee Qasa oo lagu magacaabo Safwaad Al Khudbe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay dhooban yihiin xuduudda, balse aysan jirin warar ka sheegaya in ay soo galeen magaalada Qasa. Military Yuhuudda ayaa sidoo kale waxa ay beeniyeen in weerarka dhulka ah ee Qasa u bilowday, inkasta oo warar xaqiiqa ah ay sheegayaan in ciidamada dhulka ee Israa'iil ay gudaha galeen. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqeymaha Yuhuudda ayaa waxa ku dhintay sida la sheegayo haweeney iyo saddexdeeda wiil. Khasaarahani ugu dambeeyey ayaa tirada guud ee shacabka Yuhuudda ay xasuuqeen waxa uu ka dhigahayaa sida wariyaha Al Jazeera isagu uu sheegayo 113 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 31 caruur ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad ka badan 580 qof. Dhinaca Israa'iil, la gantaallada Xamaas ayaa waxa ay militariga Yuhuudda ay sheegayaan in ay ku dhinteen 7 qof, inkasta oo la rumaysan yahay in intaasi ay ka badan yihiin oo Yuhuuddu ay qarsanayaan jabka gaadhay. Weerarkii ugu dambeeyey ee Yuhuudda saaka ay fuliyeen ayaa lala beegsaday degmada lagu magacaabo Zaytuun, weli ma caddo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, gantaallo ay saaka tuureen ururka Xamaas ayna ka tuureen magaalada Qasa ayaa waxa uu ku dhacay dhisme ku yaalla magaalada lagu magacaabo Askhalon. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, hase yeeshee Yuhuudda badankooda ayaa mar hore waxa ay isku qariyeen dhismooyin ku yaalla dhulka hoostiisa, halkaasi oo la sheegay in ay uga gabanayaan gantaallada ay Xamaas soo tuurayaan. Dhinaca kale, gantaallo ayaa waxaa laga soo riday meel ka baxsan Qasa, waxaana la sheegayaa in dalka Lubnaan oo dagaalka ku soo biiray ay gantaallo ku garaaceen dhinaca Israa'iil. 3 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa waxa ay haleeleen sida la sheegayo badda Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebta waqooyiga Israa'iil, sida ay ciidamada difaaca ee Israa'iil ay bartooda Twitter-ka ku sheegeen. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in muddo yar ka hor gantaallo ka yimid meel ka baxsan carriga Falastiiniyiinta ay ku soo dhaceen dhulkooda, iyaga oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Gantaalladani ayaa khatar gelinaya Israa'iil haddii dagaalku u laba geesood ku noqdo oo dhinaca kalena ay xabadi kaga furanto. Sidaasi darteedna Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay in ciidamadooda ay u qaybiyeen laba daamood si ay dhinaca Lubnaan uga war hayaan, kuwa kalena ay uga dagaalamaan dhinaca Falastiin. Ma jirto koox ilaa iyo hadda sheegatay in ay ka dambeysay gantaalladani. Waxaa jira dhowr kooxood oo xagjir ah sida ay Israa'iil qabto oo ka howlgala Lubnaan, waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo dagaal bila socday la gashay Israa'iil sanadkii 2006. Tareennada ka baxa magaalada Tel Aviv ee taga magaalada Lod ayaa la hakiyay sababo la xidhiidha rabshadaha ku sii kordhaya magaalada, sida isku dhafka ah ay u degaan dadka Yuhuudda iyo Carabta isugu jira, sida ay qortay warbaahinta lagu magacaabo
magacaabo jerusalem post oo ka soo baxda dalka israa'iil dibadbaxyo ay dhigayaan carabta ku nool israa'iil ayaa ka dhacay magaalada lod oo ah magaalo u dhow tel aviv waxa ayna isku rogtay rabshado iyada oo mudaharaadayaashu ay dhagaxaan ku tuurayaan booliiska mudaharaadyadu waxa ay daba socdaan aaskii nin carab israa'iiliya oo ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada maalin ka hor kuwaasi oo loo aanaynayo ciidamada yuhuudda ee ku sugan halkaasi militariga israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay u yeedheen ciidan gaadhaya 7,000 oo kayd ahaa isla markaasina ay joojiyeen fasixii ay aadi lahaayeen qiyaastii kala badh ka mid a kaydka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka shaqayn doonaan difaaca hawada madaafiicda iyo qaybaha caafimaadka ciidamada kaydka ee nasashada ku wada maqnaa ayaana dhammaantood loo yeedhay dhanka kale diyaaradaha israa'iil ayaa duqeymo dheeraad ah waxa ay ka fulinayaan magaalada khasa iyaga oo bartilmaameedsaday waxa ay militarigu ku sheegeen bangiyada iyo weliba dhismayaasha sirdoonka ee xamaas kooxda falastiiniyiinta ee xamaas ayaa gantaallo hor leh iyaguna waxa ay ku ridayaan dhinaca israa'iil afhayeen u hadlay kooxda ayaa waxa uu sheegay in ay muujiyeen qayb yar oo keliya oo ka mid ah awooddooda balse haddii xaaladdu ay sii adkaato ay qasab tahay in awoodda kama dambaysta ay isticmaali doonaan isla markaasina ay cashir lama ilaawaana u dhigi doonaan israa'iil duulimaadyada soo galaya ayaa la hakiyey garoonka diyaaradaha israa'iil ee lagu magacaabo binguron oo u dhow magaalada tel aviv waxaana loo weeciyey garoon diyaaradeedka kale ee roman oo ku yaalla koonfurta israa'iil shirkadaha diyaaradaha qaarkood ayaa hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen israa'iil sargaal israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in howlihii garoonka roman ay si kooban u hakadeen kadib markii gantaal uu ku dhacay aag u dhow halkaasi laakiin hadda uu u shaqaynayay sidii caadiga ahayd sida uu ku warramay wargeyska lagu magacaabo hartiz waxaana la sheegay in gudaha israa'iil baqdin aad u xooggan ay ka jirto iyada oo dadka reer israa'iil loo diray in dhulka hoostiisa godad ku yaalla oo horay loogu diyaariyey ay ku dhuumanayaan dhismayaal badan ayaa soo dumaya gantaallo ayaana lagu asqaynayaa magaalooyin ay ka mid tahay magaalada tel aviv ururka xamaas ayaana la soo baxay awood aad u ballaaran oo israa'iil ayna iska fileyn hadda dadka reer israa'iil ayuu wargeysku sheegayaa lagu magacaabo hartiz in ay dhuumaalaysi ku baxsadaan ma ogiye balse haddii guryahooda ay joogaan inay gantaallo ay ku soo dhacayaan waxaana gubtay sida wargeyska uu sheegayo qaybo badan oo suuqii ganacsiga ee magaalada caasimada dalka israa'iil ee tel aviv uu ku jiro waxaana lagu soo warramayaa in xaalad khatar ah ay ku timaaday iyada oo duulimaadyadii magaalooyinka israa'iil ay joogsadeen dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa waxaa la sheegay inay aad ay qarka uga saaran yihiin magaalada khaza haddii ay galaan in ay xaaladdu kasii dari karto iyada oo ururka xamaas tiro ahaan uu aad uga yaryahay balse ay dadaal badan muujinayaan iyada oo xaaladuhu ay marayaan meesha ugu xumayd ayaa beesha caalamku ay ka hadashay wadamada sheegta in ay ugu awoodda badan yihiin caalamka ayaa si adag uga hadlay sidoo kale wadamada muslimiinta ayaa xaaladani ka hadlay waxaana si adag isagu uga hadlay madaxweynaha dalka turkiga mudane rajab tayyib erdogan dhanka kalena soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu caddeeyey sida la sheegayo mowqifkiisa ku aadan ergeyga midowda afrika ay u soo direyso soomaaliya warar lagu kalsoon yahay oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu intii uu joogay magaalada kambala uu la kulmay guddoomiyaha guddiga midowda afrika moses faki mahamed oo ay ka wada qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka uganda yuweri museveni xogta aynu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in farmaajo moses faki uu kala hadlay diidmada dowladda federaalka soomaaliya ee ku aadan ergeyga cusub ee uu midowda afrika u soo magacaabay soomaaliya horeyna uu ahaa madaxweynihii dalka ghana warqad uu wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq uu u qoray guddoomiyaha guddiga midnimada afrika moses faki mahamed oo ku taariikhaysnayd 9 May ayay dowladda soomaaliya ku sheegtay in aysan taageerasiin doonin john mahama oo midowda afrika ay soomaaliya u soo magacaabeen warqadani ayay soomaaliya ku sheegtay in magacaabista ergeyga aan lagala tashanin soomaaliya isla markaasina ay qabaan shakiyo xooggan oo ergeygaasi ku saabsan sidaasi darteed in ninkaasi soomaaliya aan looga baahnayn aynana la shaqayn karin waxaa kale oo soomaaliya ay su'aal ka keentay dhexdhexaadnimada john mahama oo ay sheegtay in uu xidhiir qoto dheer la leeyahay hoggaanka hogaamiya dalka kenya xogta aynu helnay ee ku saabsan kulanka farmaajo iyo moses faki ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha uu fariin
intii warqadaasi ku qornayd si toos ah ugu sheegay gudoomiyaha isaga oo ku celiyay in dawladda federaalka aysan aqbali doonin ergeygaasi ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ku jawaabay Moses Faki Mohamed hase yeeshee ururka midowga Afrika ayaa horay u sheegay in ergeygaasi uusan markii horeba ku imanin talada dawladda federaalka Soomaaliya sidaasi darteedna ay u badan tahay in aan laga aqbali doonin Soomaaliya codsiga ay dib u celisay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in mowqifka dawladda Soomaaliya uu yahay in Mahama uusan dalka soo gelin haddii midowga Afrika uu ku adkaysto mowqifkooda magacaabista ayna diidaan in ay ka laabtaan.